abuu maasantihiin waa idin mahadcelinayaa adiga iyo raadiyahaba. Runtii arrintan hadda su-aal inanay ka taagnayn baanba u qabayo annagu shaqadayada iyo waxa aanu qabanayno iyo waxaanu ku taxallucno waa wax iska cad. Haddii adda golo la noqonayana golaha nabadoonnada soomaaliyeed baan nahay, golaha dhallinyarada jira, golaha culimada jira, golaha haweenka jira, marka golahaas uun baanu annagu ilaahaydinkii ka turjunaa. Arrintuna sidaas weeye. Marka golaha maxaa nabadoona marka lagu magacaabaaday xilka ugu sareeya miya? Saas weeye. Haa, waan gartay, waa golaha odayaasha dhaqanka. Bal haddaad dadka u faahfaahiso goluhu ma dhaqanka dhan buu ku turjumayaa golaha soomaaliyeed miya? Sharaxaad ka bixi nabadoon. Goluhu dhaqanku laba weeye adeer. Goluhu yani golaha nabadoonnada soomaaliyeed weeye, laakiin golaha gariga guddoon baa la yidhaahdaa. Isimadu waa nimanka ugu sarreeya, oo marka annagu waxaan hoos kadnaa insha allah oo la shaqaynaa duubabka iyo isimadaan la shaqaynaa. Saa darteed marka waxa weeye dadkii garta gelayay weeye, dadka ku heshiiyey inay ku midoobaan soomaaliya oo dhan. Waan gartay. Marka golahan doorashadiisu siday ku timid iyo qaabka ay ku dhacday, guud ahaan nabadoonada ama dhaqanka qeybtan hadda guddoomiyaha lagaga dhigay nabadoona, ma ka turjumisaayo doorashadu ma ka soo wada qeyb galeen? Dabcan haa, way ka soo qeyb galeen. Waxaanu ka shaqaynaynay muddo adigu ay tiimkii baan bilowday, ka horna Puntland way ka dhisnayd oo waxaa ka dhisnaa golaha nabadoonada Puntland baa dhisnaa. Marka arrintaas uun baanu sii ballaarinay oo Soomaaliya kasii dhignay. Laba sanayna socotay maaha wax hadeer maanta la biraabay ama hadda la yegleelay maaha. Marka shaqadiisa si rasmiya golahan nabadoon xarago maxay noqon doontaa? Golahaas waxa noqon doonaa golaha nabadda ka shaqeeya iyo nabadaynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, maadaama ay gobolladii iyo shacabka Soomaaliyeed ba-oodayaal u yihiin inay dhex maraan, in la is-cabsiyo, in la is-aamino, in dadku ay noqdaan dad walaala ah oo wax kasta oo nolosha ah wadaaga, ceelka wadaaga, arshinka wadaaga, ilaahiyadka caafimaadka wadaaga, waxbarashada wadaaga, kulli yacni ayu jaan dhinac kasta dad wadaaga inay mustaqbalka shaqeeyaan baa. Waa tahay. Marka xiliyadii dambe odayaasha dhaqanka waxay u xusiibteen badankooda dhinaca siyaasadda. Marka golahan waxa sheegtay nabadoon inuu ku shaqeynayo dhinaca isku xirka dadka nabadgelyada iyo dhan kasta dhinacyada dhaqanku ay leeyihiin, laakiin siyaasadu ma ku lamaan tahay oo gacmo siyaasadeed? Adoo horta siyaasadda yaa khalad laga fahmay, noloshaaku waxay ku dhintan tahay siyaasad. Niman baa waxay lagu amaariya annaga siyaasiyiin baana la yidhaahdaa. Siyaasaddu waa nolosha aadba sida loo qaabayo. Qofka siyaasad la-aan ma noolaan karo, laakiin annaga siyaasadda aad inaku ka turjuntaan anagu kama shaqayno. Shaqadayadu waa shaqo dhaxan, dadkaanu dhexdooda ilaahayda kugu garqaadnaa, qadafkaanu xalinaa, wixii meesha ka dhexdhaca baanu nabadayn iyo dib u heshiisiin u samaynaa. Shaqadayadu maaha shaqa laysku khaldi karo. Dhinaca siyaasadana dadka ka shaqeeyaahi dee waa la yaqaan oo waa macruuf, waa xildhibaanadii, waa wasiiradii, waa madaxweynayaashii, waa wixii ku taxalluqa weeye. Marka annagu nabadoonaanu ka nahay arrinta salkana kuma hayn karno, mana aha waxaanu ka shaqeyna waa wax la yaqaan wey. Haddaan adduunku adinintii aynu magaranaysaa adigu waxaan mayada dadkii la yaryar waa laga yaabaa in wax keen iskaga khaldan yihiin, laakiin dhaqanka waa labadaa qeybood weeye. Annaga shaqadayadu waa shaqo la yaqaan, waa mid mujtamaca ku foogan oo mujtamaca inaanu ka shaqayno wanaagooda iyo nabadooda iyo istiqraarkooda iyo degaraanshahooda unbay ku hinsalka ku haysaa. Marka arrintaasi islaaxa iyo nabad ka shaqaynta oo hadda guluhu uu qaban doono, waxa uu u baahan yahay kharash iyo hawlgelin joogta. Yaa golahan marka gacan ka siin doona insha allah? Kharash anagu uma baahnin. Anagu meeshaanu tagno dadkaa joogaba wax iyaga qaba, laakiin waxa weye annaga inaan dhaqaaq samaynaa nala ka rabaa.
dadka inaanu wacyi gelinaa nala ka rabaa, inaanu u tagnaa nala ka rabaa, inaanu wax u sheegnaa nala ka rabaa. Kharjiyad badan iyo annagu uma baahni, sababtoo ah waxaan nahay tabliiq, waan nahay 18 gobol iyo 92 degmo baado annaga ilaahayday kiino noo xuduuda mid kasta inaan tagno, in dadku ay isu yimaadaan, in khayrka loo sheego, in wanaagga ka dhexeeya iyo waxa ay wadaagaanin in loo sheego, un baa muhiima.